maanta waxaan kaga warami doonnaa siday u dhiman doonaan malaa'igta macsuumiinta ah waxaa shaki ku jirin wax kasta oo adduunka guudkiisa saaran way dhammaanayaan marka laga reebo wejiga allah jala wacalaa qaab dhimashada malaa'igta wuxuu yidhi kadib markii uu buunka ugu horreeyo afuufo maleggal ugu magacaaba israafiil waxaa hal mar ruxmay dhulka mashriq iyo maqrib dhulgariir daran ayaana ka dhacaya waxaa hal mar halaagsamaya wixii makhluuq ahaa ee dhulka saarnaa waxaa sidoo kale dhimanaya malaa'igtii saarnay toddobada samo xitaa waxaa dhimanaya qaybaha lagu kala magacaabo saraadiqaad saafuun musabixiin iyo malaa'igta carshiga xambaarsan waxaa soo haray afartan malag ee lagu kala magacaabo jabriil calayhi salaam mika'iil malakulmowd iyo israafiil ayagana waxay u hor dhimanayaan sidan waxaana u hor dhimanaya malakuljibriil dhimashadii maluljabriil markaan waxaa la doonayaa in ruuxda laga qaado malakuljabriil allah ayaa wuxa uu markaasi la hadlayaa malakulmowd wuxuuna ku odhanayaa isagoo og malakulmowdow wax dhulka iyo samada ku baaqi noqday miyaa jira malakulmowdka wuxuu odhan doonaa rabbiyow waad iiga ogaal badan tahay laakiin waxaan ogahay inay keliya nool yihiin israafiil mikaa'iil jabriil iyo aniga oo ah addoonkaaga daciifka ah malakulmowdka wuxuu iska dhigayaa ruux maskiin Il ah ilaan maanta awood aan tii rabbi ahayn ma jirte waxaa melakulmowdka la farayaa inuu baxo u tago malakuljibriil isagana ruuxda ka soo qaado malakulmowdku waa uu soo baxaya wuxuuna u imaanayaa malakuljibriil oo sujuudsan markaas ayuu malakulmowdku odhanayaa maxaa ku moogaysiiya yaa miskiin waxaa laga doonayo in lagugu sameeyo bini aadamkii waa dhammaadeen jinkii waa dhammaadeen malaa'igtii ayaa u dambaysay ayagana hal kama harin marka afarteen laga reebo haddana waa aniga soo doonay ruuxdaada intaa markii uu maqlo malakuuljabri'il waa uu ooynayaa wuxuu ku leeyahay rabbi uo sakaraakulmoudka io fududee waa mid xanuun badane ka warama waxaa sidaa sakaraadka uga baqaya waa mid ka mid a malaa'igta rabbi waa malakuuljibriil kii waxyiga nebiga u keenayey weligiisna alla macaasin hal mar ayaa la dhuufanayaa jibriil dhufasho aad u xoog badan dhulka ayuuna ku dhacayaa isagoo dhintay markaa kadib rabbi ayaa odhanaya malkulmoodow cid kale miyaa hartay wuxuu leeyahay rabbiyow waxaa haray israafiil mika'iil iyo aniga oo addoonkaaga daciifka miskiinka ah waxaa lagu odhanayaa orod ruuxda ka soo qaad malagga lagu magacaabo miika'iil malakulmowd waa uu soo baxaya wuxuu u imaanayaa malagga lagu magacaabo mikaa'iil isagoo biyaha roobka iska kiilaysanaya doonayana inuu meel ku shubo wuxuu odranayaa malkulmowd yaa miskiin maxaa kaa daboolay xaalada jirto miyaadan ogeyn in biniaadamkii jinkii malaa'igtii xayawaanadii dhammaadeen isagana wuxuu leeyahay rabiyow sakaraaska iyo fudde marka waxaa ruuxda ka soo qaadaya malkulmowd allah ayaa odhanaya malakulmodow cid kale oo baaqi ah miyaa jirta wuxuu oranayaa rabiyow waxaa soo hartaysil yeerinaya iyo aniga oo addoonkaaga miskiinka ah waxaa la amrayaa inuu ruuxda ka soo qaado israafiil wao uu soo baxayaa markii u yimaada israafiil waa malag aad u weyn allaah ka suko wax ka weyn ma jiro isagiina sidii oo kale ayaa ruuxda looga soo qaadayaa waxaa soo haray malakul mowd keligiis allah ayaa ku odranaya cid hartay ma jirta wuxuu <mucho> odhanayaa waxaa ha soo hadray rabbiyow addoonkaaga daciifka ah miskiinka ah ee malakulmowd allaah ayaa ku odran doonaa adigana waa inaad dhadhamisaa qaraarka geerida orod oo tag naarta iyo jannada inta u dhexayso malakulmowd waa uu baxayaa halkii ayuu tegayaa wuxuuna bilaabayaa baroorasho aa mid la mid a weligeed la maqal halkaas sa ayuu isaguna nafta iskaga qaadaya